magacaagaadii oo ku bilaabaya waran ku soo dhawo warbaahinta Daljir faahfaahin waxaa iga siisaa deegaanka Cuseen maanta wixii ka dhacay. Deegaanka magacaygu waa Cali Ismaan Masaan. Deegaanka Cuseen waa hawaaytay saakay qabaarigii ah hawaaytay waxay soo qaadeen weerar gaadma ah oo qarax ku bilaabay. Kabaad ciidanka xoogga iska ahaan sameeyay iska xoojin iska caabin adagaan sameeyay Masaan. Waa gartay. ilaa haddana hawaaytay wax meel la isuma sheego ciidanka hal galcad ka dego hal eedeeba laga sheego qaarba hawaaytay hadda walaashi saas oo xoogga kama xoog saas kama laftirkayga dhaawacan meel ku jira ma fahad. Waa gartay. Dagaalka ma shabaab baa idinku soo qaaday mise idinka qaaday? Ayaa kaa soo qaaday oo dagaalka qarax ku bilowday. Waa gartay. Kadib maxaa xigay? Kadibna iska caabin ciidana xigtay mar waa la ayay kala jabshay markii dambe ciidankii waxay sameeyeen difaac looga baxo taliyaashii saraakiisha ku dhaawacanto ayaa ma qasaare ka dhashay. Ay qasaaraha soo gaaray dhanka ciidanka dowladda iyo qasaaraha Al-Shabaab soo gaaray maxaa noogu sheegi kartaa? Iyo qasaaraha Shabaabka ay ku wuxuu waa qasaan laakiin halkayna waa iska waxa waaye aynta waaye qasaaraha noogu weyn waxa waaye inay shan baawar horta waa eeka wata. Waa gartay. Shanta baawar ay watay maxay kala ahayn? Baawar Cabdibilayaala waay Cabdibilayaasha oo ciidanka oo isagoo hadda la keena. Waa gartay. Halkay ku xisteen? Shantaas baawaraha waxay u kaxisteen dhinacaan iyo ceel caasiya laga sheegay. Waa gartay. Dagaalka imisa saacad ayuu socday? Dagaalku wuxuu socday adiga saakay nuska saac oo nagu bilowday ilaa shan saac lix saac waa soo gaaray. Haye, gacan ku haynta deegaanka Cuseene yaa ku sugan? Ma Al-Shabaab baa la wareegay, ma ciidanka dowladda jooga? Faahfaahin sii. Deegaanka waxaa ku sugan ciidanka xoogga hadda ku sugan oo saacan waqtigan aan kula hadlayo anaga ku suganba. Waa gartay. Adiga ma ciidanka macuusleyda ka tirsan tahay mise ciidanka dowladda? aniga ciidanka macuusleyda oo ka tirsanahay xalay ay leer ka baxnay lugaan ku baxnay faad. Ay adiga maxaa qasaare uu ku soo gaaray dhankaaga? Maya ma dhankayga askarta waa caafimaad qabta annaga gurmeed waxaan ku socnay dhinaca xagga oo waxaa ahayn ciidan infantry oo ku bax. Waa gartay. Xalay infantry ku baxnay saakay maan joogna meel la leeyahay hawaaytay ana shareed waxaan u dhaceen qasaarahan ciidanka soo gaaray. Waa gartay. Al-Shabaab waxay sheegeen in dad nool nool ah askar ay qabatay. Arrintaas maxaa ka jira? Iyo arrinkaas xaqiiqadeeda lama hayo laakiin dadka hadda deegaanka ku sugnaayo oo hadda aan ka wareysan iyo dadka nala soo hadlay dad nolola waa sheegayeen laakiin hadda ciidankii isagoo dhammaystiran ayaa la sheegay laakiin ciidanka ay wataan ciidan maxaabiisa waaye ciidan xirkaay waaye ciidan askari dagaalaya oo dagaal ku jira ma ahan sidaan xogta aan ku helna haddana. Dagaalka yaa ku itaal karoonaa ma dowladda ma Al-Shabaabba? Markaad fiirisid dagaalka iyo sida uu socday iyo dagaal ciidan fadho oo meel degan naftarkaagu waa dareemi kartaa oo haddana qarax lagu soo galay niman difaaca looga baxo waaye difaacana in laga baxo waxaa kasbay saraakiisha ee howlaha kalawada hadda ay ku dhaawacmeen ay difaaci ka baxeen waxaa imaan karta khasaaro dhanka ciidanka soo gaartay laakiin se ciidanku ilaa lix saac ay dagaalka gaarsiiyeen nuska saac uu bilowday laakiin ilaa lix saac dagaalku waa socday. Difaaca sababta looga baxay maxay tahay ciidanka ugu baxeen? Difaaca qarax manaa lagu soo galay oo nin amba gaadiid intaba ismeedaamiya caadiya waa soo geliy gaaray qarxa waa soo geliy intaasaa looga baxo kow iyo toban qarax ay kusoo galeen xerada. Waa gartay. Marka iga waran hadda xaaladda waa sidee deegaanka Cuseen? Deegaanka hadda annaga ku sugan saacan baan kala soo hadlay. Haye xagga kale xagga kale marka waa nidaamkeenu waa saxan yahay oo macnaha loogama bixino magaalada ciidan aan mahaysa waxay inta dhaawac ahayd intay dhimashaa annaga hadda kor joogno. Waa gartay. Ma jirtaa cabsi ama kale aad ka qabtaan in mar kale Al-Shabaab idin soo weeraan?
يا عبشي ساس هذا معناها إن أيضا برجع لقلا ودريم كرتا عبشي ساس أنا ما هي شو إن وحنا الله خلي أنا الإنسان وصعب عن صعب عن نو عبشي وزير كرتا لكن إحنا صوينا أي إيش قال لنا هذا عندي عندي أرنا أي حاد كباقي سا وحن كباقي أنت أسب معناها إن أنا معناها بغرجب أنا قلنا نقول هين إلا أيوة أنا أنعيش وأنا أتجنن إلى الدفاع أهلا ما شاء الله هذا مرحبا